كحنا وبدعس 24 تيفي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي مهالي سبحانه وتعالى، إلهي كريم مهالي دواء إن أركتان إلهي صدح الحسوة مانتها إنه سكو موقفنا هاي صدح لا إشيوة مانتها تشراء ومدحونه كهرلي سكو موقف بانو كان هاي ساوي الشيغان لابدو قدومية هربا إن حانوك وحوي حانوك وعر إلهي إلهي سبحانه وتعالى وأرك تنسيدي أدونكي إنجا قود وينا وعواضيو لكن وح أسكت صورتي دود أول نسوي حوين قفك سلالية قفك النفتي سلالية أي يا ويهبك أول نكسيني تاسوا إنن ميال سكوي من شلك تو سلام تلا تشوجيو إنجا ميالها لسكوي مادو ما كلاجات ريبو meelaha ibaadeysiga masajidada wa meelaha chatka waxaan kula talaynaa haweenka iyo caruurta abiyashood qaadka cunaan inay ku cadaadiyaan inuu qaadka iska joojiyo lana qaadkaas fara badan buu soo maraya meesha laga soo qaadan iyo kooliga wad aragto ilaa 100 qof baa isku yimaada sidiriyihi magana sadameelka waxay la tahay dawladdu waxay samaynaysa guidance baas hoggaan iyo talooyin bixinaysa laakiin qofka ku jirta inuu talooyin ka qaato waxay la tahay in talooyin ka qaadano inagu ma nihin dad binaadan baynahay dad kama duwanin qaadkuna maaha qowliye maaha waa shajarata saquum la sheegay kitaabka uu sheegay la taqnash mataqanaan gaajana ka reebin marka waxa dadba halkaas ayaa anu maanta inagu halis u nahay ka iska ilaaliya ma leeyahay tan labaad waxa weeye horta dawladdan dawlad Soomaaliya ay ma jirtaa idoo waramay Soomaaliya inuu Soomaali Republic baan ahayn ee Soomaaliland ma ka koobay siyaasadda kama ku dhawaaqna kala soo noqonay dawladnimadii midnimadii law kuno yala watankii labi kuno yala watankii bay ilaahay federal state mar sameysan qabaail ku sameysan shan dawlad goboleed oo qabaail ku sameysan shantii wada ogtoo maanta ma wada faction gareynayaan dawladda dhaxaa tamada la baxday ee farmaajo madaxweyne ka yahay ma dhaafsana Muqdisho 3 km gudaheeda lacagtan laga sii deynayaa maanta lacag ay Soomaali ay isticmaali karto ma Soomaali isticmaali karto laana waxa ka fiican ka horeysa lacagta nabadda ka horeysa in nabad oo lacagta meel lagu isticmaali karo lagu hormarinayo jirtaa dawo ogtiina meel lagu hormarin karo ma jirto wadadii islaahad is turkugu ee afku iyo wala jooji nabad galay xumaanteed lacagta waxa ka shaqeynaya man lobista oo ay qoladan farmaajo gruubka ay dirsadeen waxaan oo lacag siin in loo soo diyo lacagta waxa jira dilaalin lobis leeyna adduunka oo ka dilaala kowa saarta baashan ka daba shaqeeyay yaani condition wanaagsan oo maanta Soomaali lacag lagu siiyana hadda cid la siiyay Soomaaliland bayn la siiyahay oo nabadgelyo maanta ay diplomat ka u baxday oo waxa weeye lacagta waxa lagu tala galay inay ku campaign gareeyaan yararka fiila Soomaali qabsaday inay ku campaign gareeyaan laana dawlad aan dadkeedii ka wakiilaheen oo sharciyadu ku socon Soomaali Italy ku socon in oo sideed bulad u harsan tahay ina ila hadda lacag loo siidaynaa lacagtu ma hala si waa ama kale waa ama ama dul saaran financial breaching baa ila breach ya ila ulu way ka tanay ma ka qaadanayaan way ka interest badan tahay tii hore way ka interest badan tahay marka in dadka loo dhubo la waala maaha lacagta waxna Soomaaliland wixii la siinayo des laba dalbaan hanu isku tago mid uu dhisan yahay in wax ay saanil noo soo siiyo si toos loo siiyo ayan taa ku kaanna tan waxa ay noo timi maanta iyaduna dhacday horta maanta wax la filayay ma aheen maanta shacabka reer Soomaaliland adduunka oo dhani iyo shacabku maanta wuxuu heli qirtaagiyay in labada xubno la sii daayo oo inuu markaa u diyaar garoono doorasho waxaan aad sida kaba weeye qofka xildhibaankii wuxuu accountable u yahay xisbigii soo saaray wuxuu kaloo accountable u yahay consistency soo dooratay halka laga soo doortay MP iska socda
أدونك واحد دون أيها لا قلت لما أرك صدح يحس واحد يكون راعين والسياسة دي وحوي صدح حسبي وحيكون قصبناين لاس أي إني أي أي باس كريان صدح لا بد حنوب يوم راحون لأن هاي أغلق وهاي شقيو في علتنك هكاك بحماشة في علتنك ودن لقوم وذكره ودن وحلا هو ترى إيشيوس محافي عن محاق لدن محوان هكسي وحلا أنا يوم كان أغلق وهاي شقيو أرتنا ويسعوني سا يعني لقوع يبوين شعب الرئيس ومالنا دورش ودياره هاي دولد دورش بقوة تيارت هاي أصحاب ديار بقوة هاي عندي سورة تاكتا ديدو ما إسقهوي سي وحسيا شي ما كان إن شاء الله تعالى وحلانا هيغنا إن صدق سأ أرنت هاسي نوغا دماتا أدوكو إن سوقيا ودو قد ما ننتي لويتو إنو يشيس كان سمايني دلو بالعق بالسود هاي عقتي إن معاونة دي أدوكو حكو حلان تدورش لها لبي الله واتل مليون أو دولار بها دون بايب لانتا أو أي بحنسو يو أنتو أي أجره وساو الدلدلين ده مركا وحان شعالها إني حلباندو أي حلكو ذاك الصباحان دادك احترامان قارنك احترامان انتناس يكونوا احتراموا من كعود صنع إن شاء الله تعالى ويحترام دونا. بسم الله الرحمن الرحيم هذا يدوان لكم هذا قينا إلا نساعدهم بايدي يارني وحان ذكو يارني إلا أنه دي سو غارسينو صدح قضب شير ديرون ساك يرني صدح حسبي صدح قضب وارما هادر كجرا ككوباد وحن راهي كبرينه انو نغا من نبات غليا افدا عذر كن ليرهدا كورونا فايروس ادون كو دن ساميي الهي با اود له انو ارن افديسا إلى هاي دمانتين إن كانوا بتجريو وحيم مسلم كانوا بتجريو عرب كلنا كانوا بتجريو ومدى سومار الآن وأنت هنا اسمع رسالة وتشكت كو كان هاي نوحان ريره أي نراعنا تلوينك أي صوب بحير رخاتير تينا يكو أدونك أردن سل وغنا بتجرو لبعت ديس ما أنت واحد نوجنا هاي أدوية ترى عارو سامي مترتو كما دونين أدوية للوسامية إلهي مهدي إلا هذا واحد بخانا مهينو لكن واحد شرته إنه بخانكو مدقاته ومرقو لكو قرحوه ست ربضان سيدي كون عدد لك إنجليس وكري أو مدهردو أو آلا قرينين عيد بكتايا عيد كري وواح مروا الوصابي حكرا ست هالو قد اكتونا دو وحا الله يسكن راعي إن دلت بني آدمك سيدا قولو كغير نبت قليا هدوي مادرا خساريس وكو يراريا وإن لك الفوادو وحال سوق هذي وحال غاق هذا وعذر كان عذر كان ليري هاي وحوفافا سيع عذر كستقو كلا وفافو عذر هذا قار سيدا تي بيدو كلا إياه هرقب كقار كي وحو كو قد بهوده ومركا لغو فعالة كلا قاضا وكو قد يا قفعي عذر هذا قار وكو مقارك وبضان وحلو كلا قاضا تابشادا يلا وقف مركا يستابتان أما أمال تابتا قفك وماشي وطابتي هذا كده وطابتو تانو وكفافا ووانا قلو للي عذر هذا كلا عذر هذا قار وحي كفافا بيه وعيصار راعان أما عنتضا وعيصار راعان ودبتنا وعذر كده اللعب تينا ولو ذاك مركز سكستو عذر وفافه وفافه لما تبدأ نولي لقاله عافماتك اسكو حداشي قويسك أما إهلك وإنك ضد مسلمين نهاي نقام بيرو لها نهاي آب هويو ولال أبتي أذير ورسكو دحرنا مركز ضدك اسكو حدارينا ديوود شو هالمروبة واسكو دقي تينا وحلي هلكنا فوهاد مركام نورشيب وسوى البوسامي لها تدوغل لي وانا هو عذق لقناهان مركاتات كفريتان وفرين وحوي سيئة اضناء النبات قشدك لانو نبات قلينا حالا راعو سيدا قولا نكو بحسن كرينو حالا إلاليو ويكاميتا هاي ميال كستولو وصول روي حالا يرين ميالا آنان يرين كرين باجرتو الدهجان كقلوية وانا قلو عليلي قلوية هدات كأوشاركي لبادي قلوية سكو لقينجي
dadkeenu waa qoysas balaaran oo toqof baa meel wada seexda waa dhaqan iyo taageero reer ahaan ma kari karo laakiin meelaha aan kari karaynu kala fogaano meelaha shaqada kamid ah waxa kamid ah waxa meel lagu ciyaarayo la isugu yimaado waxa kamid ah maqaaxiyaasha lagu dacabiyo kuraasada la isugu soo ururaayo waxa kamid ah hudheelkii oo celiiriya cuntada in la isugu wada kala qaato waxa kamid ah marka dukaankii wax laga iibsanayo in kuyu la kala fogaado loo la kala durko waxa kamid ah oo inoogu daran goobaha qaaska marka la iibsanayo konton konton baa la isku dul taagay marka la mafaarisho oo ninkii qayraayay ma doonayo inuu goor u qayro waa inuu meel kula urura dee si aad adoo nabad gasho ubadkaaga u nabad geliso waayeelkiina jilicsan uu nabad galo waxaynu u baahanay inaan waxyaalaha ilaalino intaan dhaktarada waa ka hadlayaan inana waa ka hadlaynaa cod hortiba urma la sii gangantaa intaanu imanin intaa aynu iska sii qabanno ilaa hadda ilaahay mahad weer joognaa weli weer loodanahay waa se la filayaa saacad kasta dadka kama duwanin dal kama duwanin ta labaad haddiiba ay wax yimaadaan cudur la arkanayaan la sasin oo qofkii bukay isaguna ha islaaliyo dadkooduna ha u ogolaada inay ilaaliyaan waxaanu nahay dad isu naxariis badan qofka bukooda waa lagu wada yaacaa waa la wada dul tegayaa waa la wada dhowaanayaa hooyada awowga abtiga walaalka bukooda kama fogaan kartid laakiin cudurkan wuxuu ina farayaa dhakhaatiirta ka shaqaysa mooyaane in qofkii meel gaara lagu hayo maaha waxaanu jarayna naxariistii iyo ehelnimadii iyo diintuna faraysa waalidka laakiin waa masiibo dee u gudbisa dadka kale waxyaalaha inaanu aada iyo aada u maqalo waanada wadajir baan u soo jeedinayna danteena ku jirta in badanna waa laga hadlay dhibaatooyinka uu keeno ama marka la dadaalayo maarata dadkan guddida ka shaqeynaysa ee dadka dhibaatooyinka soo gaarana dalku maanta wuxuu wada shaqeynayaa si qaranimo ah dhakhaatiirtu waxay bixiyaan dowladdu fulinaysana ha loo dhegan wulaado oo qofkiyuu dan u leeyahay ka raacin oona muran iyo argeegta ka keenin waa badbaadi qaranko dhan maanta waxa aynu aad og tihiin in ethoobiya wixii arday joogtay oo dhan ee aan dalkeeda ahayn jaamacadii la xidhay la yidhi nin waliba ha la celiyo meeshtii ha tago arbacadii waan warkaa helay khamiistiina waxaan u diyaarinay baabuurtii kasoo qaadayn hadda ethoobiya toddobadii bas horreeyay maanta oo jaaray joogaan kuwii kalena caaway soo galayaan afartanka saacadood soo socda 300 arday oo imanayo reer soomaalilanda hargeysaa la keeni doono dabeetana waxay ka digaan deegaamadoodii waxaa lagu hubinayaa wajaale xanuunkooda wixii laga shakiyo dhakhaatiir badan baa tagtay ciidanka tagay dabcan waa la cadibayaa mudday joogayaan meesha inta la baarayo maalmo ma aha laakiin waxaa la doonayaa inay iyaguna aha oransamaan awaamiirta waxaa ka daran ehelkooda ka hortagaya ama soo dhaweynay oo dadkeen wada caadifad badan oo jecel ma qaadanaya awaamiirtii qofkii ka banaynaaba wuxuu leeyay meen kaga diidiisa dhibaato ma qabaan dhammaantooda caafimaad qabaan siday xaggaa kaga soo baxeen in badanna way hadhay wixii malaya waa lasoo diray waxaa intaa dheer oon idiin sheegaya dhammaan badanka soomaaliya ardaydeedii oo dhan oo aan diyaargarow malaa helin ama si wax u dhaceen in badan baa soo socota oo kusoo aadan wajaale oo basa soo kareysto isoo abaabulay iyagana haddii ay wajaale noogu yimaadaan qofkii muslimna ee dhibaataysan ama bini aadmiya ama soomaaliya ee dhibaata wadana waynu taageeraynaa iyagana waxaynu ku dadaalnaa inaanu toos u gudbino waanu la hadalnay gobollada dhadhow oo dhan aan leenahay haddii dariiqaanu soo marno idinna u diyaargaroobo hore noo gudbiya iyaga haddii aan la yidhahdo wajaale ilaa toos wadada laamid ah inaan ugaadikooda diyaarinaa baynu ku talagaynaa hawlahaasa ay noo yaalla oo aynu doonno dhammaanteen inaynu ka midoono taasi waa ta koobaad ee culayskeeda leh ee maanta saddexda gudoomiye xisbi oo iyo anigu madaxweyne waanu ku wada joogno oonu ka midaysanay farintaa ka labaad maanta waxaa soo baxay oo ay soo saaray world bank banka adduunku in dowladii loola jiray somali republic ee 60-kii la aasaasay ee 19-kiina kala burburtay in laga dhaafay deymihii xoogoodii mucaawino toosan la siinayo warqadu ay soo qoreen ay soo baahiyeen mala u akhrideene ereyga somaliland si cad ugamay saarin markay sheegeen soomaaliya iyo 5 maamul gobol waxay dhaheen somalilandna 19-kii bay sheegtay inay ka baxday labana ictiraafin waanu ka saarnay oo waa dowlad gaara soo sanado gaar u taagan kuma cadda waxaanu halkan ka gudbinaa fariin haddaan reer somaliland nahay dowladda somali republic la oran jiray ee markii dambena ku qubtay magaca somali democratic republic
كوبية سجاشة كيف كلامها سومارلان ومركو هرد دورد قارا أخبرتها إلا كوبية سجاشة قربي وتاجنت اعتراف كسياسي يعد على اعتراف إذا شرتها إلى هنا وأنا اعتراف أنا وأنا نسي اعتراف ره صدق كاس أنا وأنا وكوني ما نكرت شو إذن يجنا وعوجين إلى هنا وعوجين أنا وعونا بانك أدوك هو حلاله لبعد ولد رح يجلس تجاه كوبية سجاشة كلام بحي مدور بس يجار كذا لوغلا معاملها Somalia hadii la leeyahay kuma ictiraafsan oo kala macaamil imayno Soomaaliya waxa ka dhaafteen iyo waxa qabsanay ka idin taala anagu Soomaaliyad baan dowladda gaarka ah hadba markii hortagna waxa ay wixii naga la hadlaayo anaga nan gala xajoonay nalo soo marin maayo ciid kale madax banaanida iyo ictiraafka sheensa waa kan ka baxnay ee ka dagaalanay ee goor uga joogno ee dowladda ka dhisanay taasna waa farinta labaad oo nu diray banka adduun farinta saddexaad waxa way maanta golaha wakiiladu wuxuu soo diiday fadhigoodii afaristan labadii xubnood ee laba xisbi mucaaradka soo gudbiyeen oo ay ahayd laga soo waayay raasixiyaan si loo dhaqaajiyo hawshii komishanka in badan dhibaateedu inuu raagtay golaha wakiiladu waa sharci way madax banaayeen go'aankooda iga xoro sharciyada taa waa arkayna waan oo qabanayna waxa ay soo saareen ama diidanin laakiin waxa taala talada dalka iyo danta dalku maanta waxa ay ku jirtaa inaanu soo wadano komishanka dibtiisa wuxuu ina gaarsiiyay laba sano oo dheer wajiyal badan buulay ayuu raa khilaaf badan baa ka jiray dalko dhan baa ku jiray dhibaato laba sano iyo hay'ada oo khilaaf aan kaas oo laga murbaayay waynu soo afjaray iyada oo qaranku maanta midaysan yahay oo wax walba laga heshiyay oo xisbiyada mucaaradka la ogreysteen labada keenay oo golaadeen oo ummadii kale raacsanayd iyo wixii khilaaf aanu dhameynay oo ay ahayd midnimada inaan u dhaqaaqno oo aanu doorashaygsana hadii Ilaahay balaada naga dul qaado midnimada iyo wada jirka dalkuna ku jiray maanta inaan saxiyaa arintaasi kama naafiri qaran kulu kama fure sabab loo suuliyay nimanka waa saddex go' oo waxar wixii uu gaaray maanta taas way dhacday tala looga noqon qaran ahaan iyo xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wakiilada laftooda talaynu soo noqon oo maxay noo dareenu eegi taana intaas aanu kale erahay waa golaha waa ixtiraamayna laakiin arinta talo ayuu iska noqonayna qaran iyo tu xisbiyalba waxaan ku ugu mahadnaqay labada xisbi gudoomiyashooda ila jooga arintaa inaan maanta si dheer uga wada hadalay dantuna ay ku jirto inaan noqon midimidu ku taag iyo ka ficiltana ku falceli xaaladda maanta aynu ku jirno ay ku habboon tahay qofkii qalad tirsada xitaa inuu isku soo gaaro oo leeyahay war maxaynu ka yeelay waxa saaracay oo qof ka tirsan lagu noqdo way ku mahadsan yihiin arintaasi qaran baan tan dambe uga yeelanaynaa oo la isugu noqonaya golahana wuxuu ka mid yahay qaranka talada baan ku gaari doonaa waan ku soo celin doonaa arrin dambe oo arrintan maxaa laga yeelaya sida qaran ku soo roocaa maxaa lagu midoobaa maxaan suxaanteena ku yareynaa ayaan ku gali doonaa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin raxiim wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin maanta madaxweynaha iyo labada gudoomiye xisbi qaran fariin isku mida idiin sideen farintiina madaxweynaha gudbiyey marka intaa uu madaxweynuhu yidhi waa inaanu isku waafaqsannahay kuna garab taagannahay farinta koowaad ee ku saabsan caafimaadka waxaan shacabiga Soomaaliland ugu celinayaa uun inuu xilku ina wada saaran yahay madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka xukuumadduna waa xukuumaddeennii waajibaadka ugu weyn ee ka hortaga Ilaahay naga badbaadiyey cudurkaas wuxuu saaran yahay xukuumadda laakiin waa waajib qof kasta oo muwaadina saaran xukuumaddana waxa looga baahan yahay intii ay qabatay in ka badan inay qabato diyaar garow intii ka badan inay samayso dadaal intii ka badan inay samayso laakiin waxa ugu muhiimsan in muwaadinku uu qaato farinta caafimaad ee loo soo gudbiyey iyo awaamirta caafimaadka ee ku saabsan ee loo soo gudbiyey ee soo gudbiyeen dhakhaatiirta iyo gudiga qaranka ee ka hortaga cudurka dilaaga ama safmarka marka waxaan ku celcelinaynaa inaynu dhammaanteen u hoggaansanno fariimaha caafimaad oo tilmaamaha nayla siiyaynu raacno oo ka mid yahay kala fogaanshaha iyo inaynu socodka yarayno
قاب كانوا لنا هاي واحد ضم بالله جاي بينا إنه سامحين قريها إنه كنا لنا هاي سيدا إنه لنا هاي أهل كي يقرأ بضاعة إنه هاي سلام إنه بضاعة إنه هاي رحم كإن الدنيا إنه حرير إنه أنت أصور نمي وهلا جاي بينا إنه سامحين دين إنه كلا تقرنا وكلا فوقنا لكن أنت إنه تحديري كرنا واجب كاسوح سارين هاي قف كستا أودي دري ما يروح نصنا ينا أما هم ماذا قبضنا؟ هلو بهي هي هذا عفمات كانوا الحريرة، حكومتنا هلو بهي هي دلال أنت يا قبضتي إلا بالله بكذي كبضن بقولو بهي. أنت كوسا بسنا بنك أدونك يدي مهلا قرنا في سومالي لان سوماليا، سدام الحين وسوق بيجي وحنسكو ده رعسنا هاي. إن سومالي هي سومالي لان لبضلوا ده شارعيهين أول على بانكونا وحان لان هاي وعكوا أجيبين وسجار أول كلا نقمه سومالي هي سومالي لان مركب فرينتا جود أنودر إنه بنك تامل حوينا نحوشيننا سومالي سومالي لان كوبي سكاشن كيف يسكتن بيسي وحيث يشركوا دي كوبي سكاشن كيف إنه كل دواعي ما ذحبناني إنك سوينا هين ده اعتراف لكن دنيا دو حين الله نقطع سومالي لاننا نحي وحنودون إننا سومالي لان هن بانكون الله نقمه سومالي لان وحيل الصين ينا توصل صيّو وأنا عدنا الله صامرين فرينتا قدام بيسا كوسابسن كوميشن كا لبعض حبناد يدور لمرة يدي طريقة شرعية هاي المانتا عصحيان قلوه قلوه ومدح بناي سامد حينوش هاي لكن وحنوش هاي الشعبية إن عندي مدارس وحبك بدي لي نين دور شادي قبسونته دور شادي قبسون ميسة أرنت حبناها للديدينة ترى الله يسكون غنية عذابت ترى يسكون غنية ساعة حكومة دولة سامد حينو الشيخ ويسكون نغونا الساعة قولها أنا أول تلقي لني أنت أنا حل دور الشوطي كل سعوته أي أنه إن شاء الله وكد لن دورنا سيدا أقول لك صاحب بضاننا أهلين تاسي ويقبسوا بدون تهدي إيه بيدمو لكن هني شيخ يقول أهلين تاسي وحبك بدلي ميسو طريقي أهي ستي إن دور الشعين وعبانو هذه أدباء مهتنتهين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.